السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان صحابتي دقالي الصحابتي نقالي قاسيتين في عنتين من وقبتين إلهي إذن كي سوى يدي رجينا مركز تؤدونك كجوكتان إيسو دواذا نوسو دواذا خير إيه فرحات لسو دواذا ويلكم ويلكم وماموانا إيه مركلة وحنجوكنا شانل كي ماموانا إيه ساحيبة دقالي أقيار تشرفت لدمانتي والسلامة سو دواذا وسك شكي سنينا دو دو جنت عافي ما تقربينا انقلنا لكن وحاوة كسو كيبا وحيابا بدنو نقسو دي رجلي للي يهي مركا إيسوغا دو دو جنت عافي ما تقو اوغا هاي مركا ساوبا هان هاي بل دو دو جنت انقل انقلينا سو دو هذا ويلكم قيري فرحة سو دو هذا هاي حالة دي قوت كورما انا نبت قبتينا ان الهي ايدين كغرجينا يا انا قوا ايدين نبت قبا سو دو هذا قيري فرحة سو دو هذا ولا عشان محيطر ما موانو walaal badan ay dhahay laakiin gabadh u dambeysan soo qaadanaya ra'yigeeda waxay tiri maamuana wax salaama salaanka bacdi habriir ay macaane waqti badan aan kugu xirnaa maasha allah si xasilaad u wada youtube-ka inaan ku soo biiraan rabaa youtube-ka maxaad igu la tali lahayd maxaase laga helaa youtube-ka dad badan ay iska jeclaala inay youtube-ka ku soo biiraan oo ku soo biiri kartiin wax khayr la allah idin kala kulmiyo waxaad adiga Soomaali u wada anigu ma xaqaano laakiin waxaad wada wax qeyr la Allah ka dhigo dabcan waa loo baahan yahay wax badan oo wax qabad leh bulshada looga baahan yahay inay qabtaan marka tobigaaga qofaa ka duceyla dadaa ka duceyla laga yaabe inaad dad badan isbarataan ku duceeyo saaxiib kula noqdo ku heshado ka hela dhiirigelin ka faa'iideysto marka kulle madama aan muddo badan joogay youtube-ka oo sanado aan joogay waxaan hadda aniga qibrad kala kulmay waa oo kulle qeyr alxamdulillaah maanta kuma lihi qasaara youtube-ka kala kulmay laakiin youtube-ka reason-ka aan aniga u soo galay iyo waxaan aniga ka qabto horta waa waxaan hortaada yaalo wixii ilaahay wixii ka garatay inaan wax idin kaga sheego qof walba youtube-ka soo galayna insha Allah saas aan la jeclaan lahaa good luck aan leeyahay soo dhawaa welcome waxa laga faa'iida wax qeyr la Allah ka dhigo aamiin ya rabbi youtube ka dad u soo galeysay lacag ka samee good idea maaha waa xogaa waxa laga yaabaa sidaad adiga rabtay inuu ku noqonin lacag markay noqotana lacag saas u sii badan lagama sameeyaa dadan dambaabeynin oodan buuq furaynin oodan adduunyo aqradaada u daran aadan ka shaqeynayn inta badan dadku waxa waay runta ma rabaan waa roora marka lacag youtube ha u galine wax qabadka ilaahay adiga ku siiyay u gal nasiibkaagaana ka qaade haddii cid ku daawatay haddii cid ku daawanin adigu waa inaad ku faraxsan tahay wax qabadkaaga waa inaad adiga siboodaa wax qabadkaaga marka dad badan aan arko youtube-ka markay arkeen inay wax lacag ka helayna iskaga tageyba marka haddaad lacag u soo galeysay horta anigu ma ku dhihi karo lacag ma ka helaysid oo waad ka heli kartaa marka laakiin haddii aad lacag ka heli doonin ama ka helin maxaad sameynay wax qabadkaagi maa joojine waayo sida lagu daawo doono anigu ma aqaano qofka ku daawo dooni goorku ku daawo doono ma aqaano fiidiyo waa laga yaabaa inaa soo geliyo oo 10 qofood 20 qofood ay aragto waa inaan ku qanacsanaadaa sida inay 10 kun qofood aragtay camal 20 kun qofood aragtay 1 milyan qof inay arkeen camal waa inaan ugu farxo because 10 kaas qofood ba sharaf iyo respect iyo xaq u leeyihiin wixii ugu wanaagsan oo adeega hoos soo geliya xaq u leeyihiin waayo waa e-friend 10 kaas qofood waa e-friend 100 kun qofood haddii saaxiib la tahay waa e-friend haddaan dhakor 100 kun leh saaxiib leh qofkaasaa arka 5 kun qofood 500 kun qofooda saaxiib leh qofkaas 1 milyan qof haysta intaydu waa inaan iimaanka ku qabo i sharfeyso isalaamayso ii duceynayso hal qof haduunu kuu duceyno ama ku salaamin xataa waa inaa habi ku noqotay because intaadan wax soo gelinin den yaa ku maqlay yaa ku salaamay yaa ku daawaday yaa kuu duceeyay dabcan cidna haddii xataa caytamaan I don't know waxa waye dad kullu qof walba garaadkiisa wax hadlaa moqt marka youtube-ka maxaa u timid adi youtube-ka hadda isleedahay famous ku noqo rich ku noqo hebelo ku noqo I have no idea waxa ku noqon doonto adiga nasiibkaaga mid kale dadka dhan way shaqeystaan ogow youtube-ka kaliya waxba kama helaan meelo badan dadka wax ka soo galaan way xoogsadaan way shaqo tagaan waxbay qabtaan oo camala marka
waa inaa camalkaagina wadaa hawsha youtubena wadaa haddaa hal video soo geliyo haddaa hal video soo geliyo haddaa 20 video soo geliyo iskugu ka yimid waa haddii lay daawado oo dadku daawadaan is good haday daawana is good haddaan wax ku helo is good haddaan wax ku helo is good it's all okay waxba kama qabo yes and yes and yes monetize me ahayn raalliyaanu ku ahaa xamalayna 3 sano 4 sano wax lacag youtube iga ma soo dhicin raalliyaanu ku ahaa waxbana kama qabin ha iska qaatay youtube ka xayeysiin iska saartay youtube ka iska haystay ayaga iskaga shaqaysanaya anigana derbigaas aan dadka wanaaga u soo dhigaayo waanada iyo wuxuu ilaahay wax iga garsiyaan ba raalli ku ahayba facebook hadaa tagtay waxaa facebook dhigtay facebook ma lacag ku siinaa waa may haddaad rajiskareysan tiktok waxba ku siimaa marka xoola hadda ugu xilanaysay ama qof kasta xoolo ugu xilanaayo then taas xoogaa hadalaa ku jiro youtube xoolaha ugu xilanin midda kale youtube adigii nasiibkaaga iyo saaxiibada kugu soo aado qof walba oo rabo inuu youtube ka soo biiro waa iga dhiirigelin waana iga waano youtube dadka aa kale kulmi doontid ma taqaanid dad xun iyo dad wanaagsan waa ku jiraan dadka daawada waa dadka aad u xilanaysid inay ku daawadaan dad xun iyo dad fiican ku jiraan hadduu nasiibkaaga ilaahay dad fiican kugu soo aadiyo family aa noqonaysiin dad ku fiican oo ku jecel oo ku dhiirigeliya oo mar walba ku dhageysta oo ku daawado qaarkoodna like la sheegay ba kugu saaraan iyo love iyo wax ku salaama oo ku duceyna commonkay soo galaan wax positive kugu dhiirigelina saaxiibtinimadaada ku xiran tahay marka ani dad badanaa ila soo xiriiro waxay dhahaan dadka kugu xiran waa dad wanaagsan commonkaaga akhriyaa ma badna dadka commonka kuu soo galo laakiin ay sii laakiin dad istaqaaniin aad tihiin ilaahay dartiisa isku naqaano isku baranay qof walba iyo sidoo adiga nasiibkaaga waaye anigu naftirkayga markaa imaanay waa ka baqanay muddo sanad labo ma idisiina nambaro laga helo wanaag iyo jacaylla idinkala kulmay aan anigana isku furfuray oo nambaradeeda idiin siiyey waxqabadkayga idiin sheegay wax idinkaga siiyey meeqa qofaan la shaqeeyey meeqa qofaa sigaara iigu xiran laba habeen hadday imaqli waayeen ila soo xiriiro as a family you know 5 qaaradood ayagoo kala jooga dadka australia ayagoo jooga ila soo xiriirayaan wanaaga ii sheegaan oo guuryadooda ii sheegaan caafimaadkooda ii sheegaan waxqabadkooda ii sheegaan I mean so much aan share gareyna laakiin amba kulamidaana marka hore waa ka baqay marka adiga ha baqanin dadkana wanaaji ilaahayna ka bari wax wanaagsan inaa ummada kale kulanti that's it dad badana idhaho madama habar sanado badan ay youtube ka ku jirtay iiga waran waa ka baqana inaa youtube ku soo biiro ha u soo gelin youtube wax ka hel u soo gal wax qabadkaaga inaa soo gudbisid waayo wax kasta waa loo baahan yahay hadaa umulo la hadlaysid hadaa awlaad ka hadlaysid hadaad waayeel ka hadlaysid haddaad qurux iyo hanaan ka hadlaysid hadaa ha u soo gelin le adi inaad lacag samaysid u soo gal in aad wixii ilaahay wax kaa garsi aad dadkaaga wax ka siinaysid that's it wax allaala waxaa rabti ka hadal wax fiican afkaaga allaha ka keeno war qol si loo nadiifiyo hadaa ka sheekeynaysa guri si loo nadiifiyo gabdhaa jecel waxaaba laga yaabaa dadka dhan inaad ka howl badnaatid maadaama aad nadiifinta guriga ka hadlaysid haddaa ka hadlaysid wax la cuno dadka dhan ha u baahan haddaa ka hadlaysid nabadaynta dad badanaa u baahan islaaxa qoyska awlaada iskuulaadka wax walba amiin far keligeed fool ma dhaqdo waxaa loo baahan yahay dad badan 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 ilaaha barakee oo xikmad leh oo dhan kasta naga dhuudhuujiyo laakiin adigii ha u soo gelin meeshi inaad dad macaan rabtid inaad xoolo rabtid ilaahay kaaga sahlo taas waa adigii nasiibkaaga akada tracker youtube aan tagaa dad badan 200 qof oo halkii maray arkaysa babababa dadkaas badan dad waxa ku jiro heblaa haddii ku caysa ma dhaleysid ma maqash ma dhaleysid ilaahay dhasha bixi laakiin waxa laga wadaa waa shoogaysa qof haduu ku caayo dadka qaarkood youtube-ka waxay u soo galaan ama commonka facebook ama commonka tiktok ama commonada waxay u galaan inay dadka caayaan waa dad barakeysan ilaahay ha soo hadeeyey dadkaas adigoo maskiine oo qalbi nadiifa oo dadkaaga wax u qabala hadday kugu soo dhexdhacaan way ku xumeynayaan waxyaabihii kow aan ka damqan jiraa waxaa ka mid a inta layla soo xiriiri ilaa nambaradeeda idisiya layle soomaaliga ma anagaa fahamsan yaa ku fahmaya maanta o dhan waad hadlaysa yaa ku fahmay warka soo koobkoob waano maxay ahayd lecture muxuu ahaa bal fiiri jaahilnimada qof lecture wato oo waano wado waanada mararka qaarkood ama lecturka 3 saac waa 4 saac waa lagjarada qaarkood waa 5 hours bareegaa loo baxaa waa loo soo noqdaa halkiiaa laga sii wadaa waa lecture waa waxyaabaha maynka lagu dejisto
هدا ربتد إنا أقوان كورسات الدنك وانضا إيو لكتشركا you need at least 10,000 hours طبان كونو ساعدو دادو باهن تها can you imagine 10,000 hours مركا هدام با أنو طبان كونو ساعدو دون هال مرس دبا ديگا ما هاي عمري غاس إلهي هنو سهلي لكن هدام ساعد ساعد أما الله بالله بيو دادا كون نصنا هور ربو darkay ka waday sanan intii dhigaysanan gurigay ka shaqeysanan intii dhigaysanan meel inta iska fariistaan iska keenna sanan wixii aniga aan haleeli waayi oo afkayga oo haleeli waayi maan hadalku ma jiray ayaga ku kabanaa insha Allah marka u soo gal adoo ku talagalayo dadkaaga inay caawisid laakiin ha u soo galin inaad lacag sameeyneysid lacagta waa adiga nasiibkaaga midada kale ku tasho xoogaaga waxaad ka maashaa ku tasho YouTube wax ka yimaado kunki qofood ayaa hal dollar halkii dollarna YouTube ka sii goosanay 45 cents ma laha mise bi I mean 55 why 55 pence waxa u xilanaysid so meeqa kun oo qofood aad rabtaa inaad 5 baan ku sameysid ama 10 baan ku sameysid I mean it's too much haddaad tiraahdo waa iswaala 10 kun oo qofood haya aragto 20 kun haya aragto waa inaad u taraaraxdaa dhanka dambawga like reaction iyo maaratay wax adigu dambi uu ku xalaal ma aha lacagtaas oo qofkaas uu kula soo xiriiro ku dhaw kuma cafin videogeega soo qaadatay I mean khali kaaga mihi I mean dadka xataa reaction ka sameeyo comment kooda mararka qaar waxa lagu qoraa hubaal uma haysid sheekadan ha ku dambaabin ama qof aan ku dhihin iga hadal inaa ka hadashid maaha bal fiir waxa loo qoraa ilaahay ka cafii qofkaana afaarihiisa wade common code way ka baqdaan dadka reactionka inta badan samee ma fiiriyaan love your like ma saari karaan because yaa u duceeyaba maanta markaa ka hadashid qudaar fiican ama biyaha saan u cab ama lugta saan u riixriix iyo kelmadaas ku hadlin iyo iska seexa iyo ma aragteen dhaqtarkaaga la hadal iyo waxyaabaha qofka faa'iidada u leh markaa ka hadashid commonkaaga waxaa laga yaabaa in lagu dhowa ka faa'iideystay waa ku duceeyay saaxiibaa ii tahay ma aragtay kurbaa ii deysay الحمد لله إن هذا واس بدلي مول ولا كلسونيا كعقادة صحيح بعيدها الله نوض نحرست جنة الله نقول كل مي كلمة أقول قلب الدير ستي ذاك هلي ولا عكس كفيها مرك يوتيوب هدي أو لقى عير صندونه هذي كانوا واحد كشقيس وحن عيتها I mean that's not good though يوتيوب حلوة وقلا غير فائده لرجلين ضد كعينا قربتها سو كفكر tabiga ku soo galeysid youtube adoona ka filanaynin cidina thank you ka dhahda haday ka tiraado qeyr allah si jazakallah haday ka dhihin no problem how bihin marka youtube qaabkaas soo gal qaab aadan youtube na lacag kaga rabin dadkana aadan kaga rabin ma aragtay buuqoodii qeyladoodii habaarkooda aadan rabin oo waxa ka faa'iideysa ay ducada tahay hadii hadhow insha allah ilaahay youtube wax ka siiyo waxa uu ku xalaal because dadka u duceysa way dadkii ku duceeyay way waxa ka hadashay wax fiican way waxa tustay wax fiican way qof lagu qalbi diirsadaata walaal la jecel yahay ilaaha noo ka soo barbari aan intaas la ku dhila youtube daa rabtid hadaan nintahay iyo hadaa gabar tahaybo mid kale sidoo youtube ku kala kaca adiga nasiibkaaga way ha ka filan youtube ka waa aragta dadka u kala kacsan waa dad iswaalay waa dad isqalday waa dad wax qatar ka shaqeeyay waa adisaas ma arta marka waligiis bayo kala kicin adiga dantaada wado mid kale xoogaaga dadkaaga u xisaabin at any time dadkaaga caawi xilli kasto firaaqo adi ay heli karto habeen iyo maalin dadkaaga caawi allah ku caawiye soo gal marka adigoo u duceyna umadii la jecel khayrka la jecel horumarka marka adiga dadka u dadaalaysa hagar ma gasho just caawi caawi niyadda u dhis ilaahay la bari qof walba wuxuu qaba mataqaan saaxiib macaan oo saaxiib lillaahi yaa ka heli doontaa biidmillaah oo weliba sanado dheer kugu xirnaan doona insha allah waqti dheer kugu xirnaan doona oo hadday ku maqli waayaan ku walwalo una samee dadka meelay kaala soo xiriiraan oo maaragtay facebookaaga oo kale number u qaasa dadkoo kale qof is hubaa tahay moogto anytime lala xiriiri karo aga dadra dadan ayna hadalkoodan jarjara waa dhuudhuumane waa qarine meel laga leh waa lagu ugaarsan wayaabe
wax khatar ha ka shaqaysay, laakiin wax fiican markaa ka shaqaysid, qof walba wuu kugu farxaa, inuu ku salaamo, inuu kula soo xiriiro, inuu kula sheekaysto, inuu kula saaxiibo, waa lagu jeclaanayaa. Adigana ogsoono dadkaaga sii kuu jecelihiin, u jeclow, hana ku xirin lacag. Dad leedahay YouTube-ka bilado soo diraa, lacaga badanaa laga helaa, taas ha u xilani. Weligaa haddaada bilad ka qaadin YouTube is fine. Bilad maxay kaala maqanta, hadalka macaan afkaada ka baxaya bilad kugu filan. Iyo walaalka ku salaama ama walaasha ku salaamayso, thank you ku dheh, loofkay kuusoo diraana bilad noogu filan. Ani intaas leh bilad iiga badan. Marka saasu fikir iyo ka sii fiican, adigana qaybtaada la imo. Qofkii YouTube-ka soo galaya oo kusoo biiraya YouTube-ka, mar walba waa imaan kartaa at any time, laakiin adiga leh isweydii. Waxaa usoo gashay YouTube-ka isweydii. Haddaa xoolo u xilatay, qaas ahaan YouTube oo kuu soo dira bil walba, adiga iyo nasiibkaaga, adiga iyo nasiibkaaga. Intaasaa helay kuma dhihi kari. Dadaa 100 helo, dadaa 2 helo, dadaa 1000 helo, dadaa ka badan helo. Qof walba isoo ku helay nasiibkiisa, hadhowna waxa waa lacagtaas uma tahay lacag xalaala. Wax qeyr lama ka shakaysay, ma ka hadashay. Haddaa lacagtaas dembi u martay oo dad fadeexaysay oo dad ceebooda faafisay, adigii aakhiradaadii, adigii adduunkaaga. Wallaahi dad badan oo YouTube-ka ka taqaaniin oo caanka la sheego lagu sheego waxay ka shaqeynayaan, Ilaahay raalli kama aha. Ilaahay raalli kama aha. Dadka isku diraan, waxaan jirinay sheegaan, hadallay soo jarjaraan, wejigay ku dhejinaan islaameed, story islaameed ay soo dafaan, ceebay sii faafinaan, qatar ay ku sugan yihiin aakhiradooda. Saasayna caan ku yihiin. Maxaa iga galay xataa ku leeyihiin briskaaga kasoo dhacsadaa? Briskaaga si qeyr laa daatira oo kusoo dhacsanaan, Soomaalidii ayagana iska barakaysan oo ku fiirinaynin. Ma rabaan, ma rabaan. Waxay rabaan qubi qacdaas, waxay rabeenaa marka laga waraabiyey. Been maa rabta ha ahoo, reaction maa rabta ahoo, qof hadalkiisa la soo jarjar maa rabta ahoo. Anigana aan wax ku helo, adigana fiirso. Marka dembigaa saaxiib lagu noqday. Marka adiga si fiican u fikir. Haddaad leedahay aniga xooggeyga Soomaali waa u ogolaha, indigeyga waa u ogolaha, Ilaahay baa wax iga garadsiiyey. Shilin anuu ku helayna oo adeega habeenii maalina u taagnaana waa dadkaygii. Wax hadday iga fahmaan alxamdulillah, hadday wax iga bartaan qeyr, Allaha u barakee, ducadaan ku kabaa, dadkayga waa u taagana. Haddaad leedahay YouTube, tomorrow soo gal, berri soo gal, good luck ku leeyahay. Wixii lagaa maqlo iyo wixii lagaa arkaba qeyr Allaha ka dhigo. Qeyr Allaha ku siiyo. Nagu soo biir channelkaagana noo soo sheeg, waa ku imaaneynaa. Laakiin haddaad leedahay aniga beesaa u socdaa, excuse me, bilada iyo beesaa u socdaa haddaad leedahay, deen adaa garanaa meeshaa ka galaysid meel, qeyr Allaha kaaga dhigo. I love you so much dhalinyarada ee dhahda mar walba YouTube-keena ku soo biiraan rabaa, oo aanan xataa marna aanan u diyaarin hal fiidiyo way ku nastaan. Waa idinkana ku nasta YouTube-ka. Wax qeyr Allaha idinkala kulmiyo. Aalada meel kastood insha allah ka gashaan, wax qeyr la allah idinkala kulmiyo. Ma fiicna inaad habaarsato, inaad ceebsato, inaad ku cibaarowdo, inaad duka cambaar la ku noqoto, in waxaan xalaal ahayn aad ka qaado oo YouTube-kii maaragtay waa aragteen dadka iswaalo leh wax ka qaado. Dadka kale waxa waaye tartiibtooda waa, haday sidooda kale u xoogsadaan alxamdulillah. Laakiin hadday YouTube xoolo ka qaadayaan, waa inay buuq furaan, kabacdina warku uu meel walba maro. 4 shilinoo lagu helaayane adeh, Ilaahay baa garanaa waxay tahay. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. YouTube qof kastoo rabo ku soo dhawow, laakiin waxa ka qabatid Allaha qeyro ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, qeyri farxadda soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.